حسن آذن حسن محمد وحال ويدينا يا جيريتان كأيد ويسود ياريان حفيز كحير لالنتا عيدا مدقلب كسيدا سيدا وكجي ذي فردق محكمة قدوميها محكمة درجة كواد عيدا مدقلب كسيدا قاشان لسر حسن على نورشوته حسن وحال وقو آذينا يا إن آتسي برير أهودي شي مرحومين تكلاه مدين عبد الله عبدي إيو حسن علي عداوي تاريخ دو مركي إهد أفري لباطن كي بشي أفراد لباكم لباطن دم بيغاس او كدع عيدك مدى بوندهري او قبل كبنادل جواب علين تهدي سناها محكمة دهور تاغان كدب وحال قودة قلده قيسيغ مرقاه تيال اي كو جيدان داد شعبه ياسكرتي لهو القريسي يباريه كيسكا عبد الرحمن نور محمد فقه او اوغا وكيل احا لانتا باريستا بوليسكا سي اي دي كيسكان ايا محكمة دهو شاگا انسي كو تلقال احنولاش اللودة في حسن علي عداوي اي مدينة عبد الله عبدي بلاوي رمضان habeenkii ugu horeeyay afurka daqiiqado ka hor inta uusan bilaaban xilliga banduuga ah marka marxuumka dhaqtarkii warqadii rajerta moortada waxaa ku qoran in dhaawac badeed uu ku soo gaaray garabka iyo feeraha qof qorisan ku la qabsaday xabada san ugu ma dhicileen sida xawahay baariyaasha iyo qolada xawahay crime investigation ka ay qibradooda bataaba marka goobti waxaa ku noolaa dad aad u danyara hata oo in hub loo adeegsado eysa aad ahaan u fiicneen oo xarooda kaliya ku filneed marka eedeysanaha wuxuu isticmaalay awooddiisa wuxuu xabad si bareer ah ugu dhuftay marxuumka waxayna ugu sii gudubtay marxuumadda oo weliba cunug yariisa oo dhashay oo umul ku jira cunug yar waa soo aragnay waa soo sawirnay waa soo diyaarinay galkiisa iyo warbixintiisa ilaa hadda xaalad aad u liidata ayuu ku sugan yahay cunugaasa xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda la wadaagay cadeemaha dambi muujinta sida warqadda cadeynta dhimashada marxuumiinta oo aysan ka muuqan taxadir habka isticmaalka hubka ah sida isticmaalka xabad afsaar ah jeneraal cabdullaahi buule kamey xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa weydiistay maxkamadda in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ku xusan ee dooda ammaanka oo u furan inuu la galo qori xabadii dhuunta saaranta horta qalabka kuwaad bay tii labaad sida dhaqtarku soo cadeeyay iyo sawirka marxuumka saad ka arkayso xabaddu meesha ay qofka ka galayso way yartahay meesha ka baxaysa weyn laakiin marxuumka meesha ka gashay way weyn sababtoo ah qoriga afsaar buu ahaa afsaar buu u saaray wadnaha uga saaray sidaa darteed maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka waxaan codsaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedeynay oo ah dil toogashaa qareenada u dooday eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in la saaro magta askariga tariska buliiska maadaama uu fulinayay amarka taliyaha buliiska ee ahaa kala fogeynta dadka si looga taxadira caabuqa coronavirus oo xilliga dhacdada lahaa saameyn aad u xoogan 24-kii abriil sanadkan ma beeskareysna ma saarna micnaha qodobka ah oo la kac marka ma la saari karo waxaan maxkamadda ka codsanaynaa maadaama qodobkaasi aan la saari karin in xasan loo fiiriyo qodobka 445 isla markaasna la dul saaro ciidankii qaranka soomaaliyeed ee shaqada u igmaday madda ficil dhiiggaasi laga daayo waxaan leenahay wasaaradda amniga qaranka iyo ciidanka buliiska soomaaliyeed ha lagu xukumo ninkan miskiinkana shaqadii qaranka ee taliyaha ciidanka buliiska oo saddexda habeenad ku xigta uu ka hadlayay ayuu haayay gaashaan la sare xasan cali nuur shuuti guddoonka fadhiga ayaa soo xiray garmaqalka eeda ka dhanka eedeysana xasan aadan xasan maxamed oo ka tirsanaa saldhigga buliiska boondheere dhegaysiga dacwada lidka ku ahayd eedeysana xasan aadan xasan intaas ayuu ku dhammaystiran tahay maxkamadda ayaana go'aanka toosaaraysa cabdiqaadir ciise warbaahinta qaranka magaalada muqdisho